qof kasta oo kaa ka leexda oo muwaadina ama business kasta oo dadka u jaheeya inay ka leexdaan wuxuu ku jiraa sharci jebin waxaan uga digaynaa markaas ganacsado kasta ama qof kasta oo muwaadina oo ka leexda in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono in korarh ah ku dhawaad lix iyo labaatan boqolkiiba ay miisaaniyaddu koradhay guud ahaan sanad walbana miisaaniyaddoon hadaad eegtaan sanadkii hore iyo kan runtii isbeddel weynbaa ku jira oo kordhaya dhanka dakliga iyo dhanka mashaariicda labadaba bay runtii noogu tahay sharaf waana ku faanaynaa inay noo suura gashay in xisaab xidhka baarlamanku ansixiyo annaguna waxaa naga go-an inaanu sii wadno sii joogtayno inta aanu joogno sanad walba xisaab xidhkiisa aanu golaha geyno taasi waa taas waxaan intaa ku dhaafa ku dhaafayaa xisaabxidhka waxaa xisaab xidhkan raacay oo iyaduna baarlamanku uu daraad ansixiiyey miisaaniyadii qaranka ee sanadka labada kun iyo shan iyo labaatanka miisaniyaddaas oo goluhu ku ansixiiyey hal bilyan saddex boqol iyo konton iyo sagaal milyan oo macnaheedu yahay marka miisaniyadii hore sanadkii sanadkii labadii kun iyo afar labatnkii la barbar dhigo in koradh ah ku dhawaad lix iyo labaatan boqolkiiba ay miisaniyadu korodhay guud ahaan sanad walbana miisaniyaddo hadaad eegtaan sanadkii hore iyo kan runtii isbeddel weynbaa ku jira oo kordhay dhanka dakhliga iyo dhanka mashaariicda labadaba aada bay u kordhaysaa waxaan runtii bogaadinayaa howlwadeennada iyo dadka aad ka uga soo shaqeeyey ku howlnaa in misaniyaddu si hufan loo soo diyaariyo golahana aad iyo aad baa runtii ugu mahadnaqaya dhanka dakliga markaad eegto misaniyadda sanadkan la ansixiyey afar boqol iyo soddon milyan lacag ku dhow baa lagu ansixiyey oo macnaheedu noqonayo boqolkiiba han iyo labaatan lacag ku dhow inay korodhay marka barbardhigo daligiisanadki hore snadi labada kun iyo afar abatankii daliga guduhu wuxu ahaa saddex boqol iyo shan iyo afartan milyan haka sanadka aar boqol iyo soddon mlyan u aaa g sean naar dan milyan ka badan inay soo korodhaa laga rabaa sanadkan shaqo culsbaana runtii u baahan tahay maadaamu sanadku gebgaba yahay o hadda bishii kob y toaada ku jirno daligaanadan waa inaasoo aa markad msanadaeegto d ina mlyan laakiin anagu ka wasaarad ahaan waa aanu isku waajibinay inaanu intaa baarlama noo oondeydqo n an mlan kabadan soo arayno oo targetkyg amaktagai waaad qo iyo onton yoto milan hadaad eegto hada halka aan ka maranana runtii ontarget baan nahay ama waxaanu nahay waa ku soconnaa wadadaa waa haynaa ilaa hadda lacag saddex boqol oo milyan ka badan ayaan soo xaraynay haddaad eegto labada bilood ee harhay dakhligu sidii aan ga baranay bilihii hore haduu ku soo xaroodo waxaanu ku talogelaynaa in aanu dhaafno saddex boqol iyo kontan iyo toddobada aanu higsanaynay marka xaggaana waxaa ka jira runtii coboc dakli وأنا أحسن دتك الصوماليات نقل الشقية رمها عشر بحياش أنا آدي آد أيام نقوم هاد علينا وحوق إذا ورد ويتولوا حين يصور رجنا عشر تجديستا وندلك كذا كان قشي رنتي ندتك الصوماليات أي صفي عن وأقبلين ونا إن, ان بحنيين هذا مدة يلا الله بده بلاده هيد إلا صار ده صيا شيء واحد شرا القبضة كل جدّاً من إن عشرة جذّست أو ربطت كسوة مالية يجنح ستة ضبا إن اللوذة جمانت عشر تاس أو هيد عشر للدنيبي أو سي إن دنيبيسان للربا يني أقوى إن دتك سوّمالية ديار بيؤي هنين بيحيان هشة الشيء القبضة هنعرف نبه كم ذا إن بزنيسيده أما جنح سيده أي دتك وإيش جيان إن أنا استعمالين

جناح سدكست أما قف كستوا موادنا أو كل لحظة إن تلاعب الشرع جوافق صن لقاعد الدنا وقت يجي هذا الربيع إن يدتكو كبرتان ولا سوق جاري وحين أنت هكذا نبي وا بريد تبينه دول دنا تلاعب الشرع يا أيك قاعد الدنا إن دوين حد أنا واحد شرب بزنسيو فربنا الله صور ربود جري الله أركي يجو أكشرة حد جدب لانك لبحسك عشرة

كوربشن نوا كتشرة عشر الله بحسش نوا كتشرة دنبيع العرس بعنا كده لنا دقيقة إنترنت بلاس وأذيك أي معميش وكهي لكران إنترنت فايبر أه أو حواري سويا هي أين لا رسيف إنك بدن أفر أو كنال دقيقة أو أه البلاجه